xildhibaan xasan cabdi cali oo loo yaqaano xasan shahar iyo mubaarig malow oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha deegaanka caasimadda hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka difaacay maayarka caasimadda hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydi solteeko eedowga yimi xisbiga mucaaradka wadani ayagoo xildhibaanadu maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxay yidhaahdeen iguma tilmaami karo haddii aanu qabyaalad cad ku hadlaynin iguma tilmaami karo meel ama dhagax cod baa laga soo siiyey maxamuud hoyba cod baan ka soo helay mush niyo hargeysa waan ku dhashay intaasaan ku leekaado ciidi ma odhan karto seeda codogaasha waa la wada garanayaa iskuulkaygii bri uuladeyda waxaan ka galay sheekh yuusuf alkowreer dugsigaygii dhahaa waxa uu ahaa riis yaay odhan kara kama soo jeeda xaafadda codkii ugu badnaa baan ka helay niyo hargeysa marka juun iyo gacan libaax iyo koodbuur iyo laga hadlayo waan ka soo jeedaa deegaan ahaan baa laga soo jeedaa dhalasha ahaan riyo hargeysa buyo uramaanay ninku haddii uu gabaabsi ka yahay deegaanada hargeysa gudaheeda inaanu cod ku lahayn oo xafiisyadiisa soo xidhayaan isu soo xidhayaan waxba yuu dadka aflagaadaynini xusbinimadiisa ha iska casilo uu ku guuldaraystay mas-uulina kama noqon karo xusbiga uu sheeganayo because xafiisyadiisaa furnaan lahaa taageeradiisaa muuqan lahayd waxaan aaminsanahay nin kastoo aroosima maxiis buu leeyay xusbiga kulmiya waxaan aaminsan inuu aroosiyay maanta saaxiibadayada qaaliga kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ku jirana iyaguna waajibkoodii mucaaradnimo ayay gudanayaan maadaama ay mucaarad yihiin maadaama ay xisbi xaakimka ay la tartamayaan ra'yigooda way dhiiban karaan laakiin waxay og yihiin wixii aan annagu ku walaalownay ee aan waxqabadka ku muujinay ee aan qalabka ku keensanay inaan markii horeba isku duubnida caasimadda aanu ka hadlayno runtii haddii fulinta caasimadda hargeysa ay run ahaantii ay u janjeersameen inay waajibaadkooda xisbi ay muujiyaan runtii la yaab maaha fulinta oo kaliya maaha xildhibaanada kale golaha deegaanka caasimadda hargeysa marka kulmiyo loo eego 15 xildhibaan ayaa kulmiya 15 xildhibaanba waxa weeye xisbiga xisbul xaakimka kulmiya ayay kasoo jeedaan labada inta kalena waxa weeye waa labada xisbiga kale runtii waxa weeye marka aan usoo noqdo fulinta caasimadda hargeysa maayarka run ahaantii waxyaabaha ay kulmiya ku faanaan inuu yahay maayarka caasimadda hargeysa cabdisamed cali axmed star tv hargeysa